degmada madheera oo ka tirsan gobolka saxil ayaa shalay galinkii dambe waxa ku dhuftey roobo watay dabaylo waxaana saqafkii ay kala tageen saligii bleeska ay halkaasii ku yaalay iyadoo halkaasii ay ku dhaawacmeen hal askari iyo waliba hal qof oo kamida maxabiistii halkaasii ku xidhnayd dabaylahan ayaa sidoo kale waxa ay waxyeelo u geysteen 10 guri oo badnaa sandaqado iyo qaarkoodna dumiyay hadaba mar ayaa waxa halkaasii uga waramay maayirka degmadaasi Yasiin Dhamac iyo waliba talayihii saldhigaasi halka saldhiga dhibaato ka dhacday dabaysha ilaa 7 guri oo magaalada oo dhuruufka ka qaaday oo dhaqaad iyo dad badan oo 100 jirro dhex jiifaan oo dad waaweyn jiifaan oo dumiyay oo aan waxba yeelin taawar hayna saldhiga la soo furay ka qaaday ka dhalan inta bulis ku sheegay oo ku dhaawacantay xabiistii halkan ku hayna guriga halkan ku hayna wax kasta oo yimaadana ilaahay ba keenay waxaan jecelahayse wixii na helay shalay 4 tiir ka daay muddo saacad ay u nahayay roobku dabaysho watay 7 guri iyo iskuulku ka qaaday brandi hore saldhigu wax yar u geystay inaan dad wax dhaawaca tagba dhalay bulis ku sheegay halka ku xidhnayd dhaawaca dhaqsarka taala inaan ilaahay ilmeed yar aan xumu yeelin iyadina way dhaga madaxa ku wax ka noqotay ilmo yar ay istina xumu noqon ilaahay baad dadka u kala oo wax og inaan magaalada dhaawac ka uu soo gaarsiiyo badan ma jirto odayaal waaweyn oo daa jiifay inta jiga diba ka qaaday jaajuurkii ku daadiyaan ka soo qaaday ba jira oo dhaqtarka dhigo waxba qabin waan khasaare la soo gaaray waayta ilaahayna waxa ku rajaynaa midan daad midan dayb oo ilaahayna daad lahayn roobka waa loo wada baahan yahay nimcada ilaahay oo nimcada walba wax iska leedahay way loo diyaar garoobaha hawlaheeda waxaan leenahay intan soo gaadhawaynta haweeyan shalay tomarkii ahayd saacadu 5:00 afar iyo afartan mirir bay lugta saacad bay saacad waxa roob dabayl ayaa daay saacadda iyada waxaan wax yeelay saldhig ahaan labadii maqsin ama labadii qol ee waxa lagu xuli jiray oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dhan saddexba ay yihiin haween kuwaasoo laga soo gudbiyey mandheerada sare ee iskuulka carbiska lagu ciidanka lagu tababaro kaasoo aanu xogtii soo gujiray oo ahaashay kuwa bixiyeen saraakiisha joogta muxuu ahaa carbiska dugsiga carbisga dagaal muxuu ahaa labageysooda oo aan hawshiisa ku jirin saddexdii maxabuus iyo labadii askari ee waardi ahaa labadii askari ee waardi ahaa way dhaawacmeen mid baa faraha hoose ka jajaban midna adigu xoogaa waa roon yahay saddexdii maxabuus na mid baa dhaawacan oo dhaawac weyn madaxa jaajuurkii ku soo daatay markii uu ka qaaday roobka bagaraasaa dhibaatada geystay dabayshii xooggeneydii ku dhex jirtay markay ka qaaday ruufkii wax ku soo daatay dadkii jajabkii muxuu ahaa jaajuurka jajabkii muxuu ahaa qoryaha ku samaysnaa muxuu ahaa guriga way ku soo daatay markaas nasiibmaag gabadha ayaa ugu xun oo madaxa waliba qaybta dhexe kaga dhaceen jaajuur markaa noo sheegeen askarta markaa waxay aada bay u dilaacday markaasoo nabar weyn oo ilaa lafa gaadhay waxaan loo qaaday dambar ayo dhakhtarka weyn ee saaxiib dambarka ku xay gobolka inaan markaas waxaa kaloo labadaa qof raacsan qolkii ay seexanaysay waardiyo ama askarto oo idiin muuqda isaguna waa buu baabay uu baabay isaguna waa idiin muuqda uu baabay askarto waxay seexsaxay wixii dhaxan dhacayay wixii dhaxan maxay fintii ama dhaxantii dhacaysay waardiyo halkaasuu kurday ku ilaalinayay wixii sakayo wixii magaran safkaa ayaan waxa kaloo intaa raaca waa aragtaan diinna ku aragtaan markaa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxda gobolka siba fara saabka maayarka taliyaha qaybta wixii kastoo cid kastoo ay qusay maayarka ee degmada ugu horeyn maayarka degmada oo runtii aan wada shaqayno si wacan oo wada shaqayno nala shaqeeyey nala gurmaday shalay hawsha nala galay
ويا سين شام علي حلو نجنيوس مقالة ده بربرة.